taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka qayb galay shirka guddiga amniga gobolka Nugaal waxaana shir gudoomiyay gudoomiyaha gobolka iyadoo inta uu socday looga hadlay xaaladaha amni sidoo kalena looga warbixiyay howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garoowe. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada booliska inaysan wax xabad ah ka ridi karin gudaha magaalada wuxuuna dhinaca kale shacabka Garoowe ka codsaday in amniga laga wada shaqeeyo. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inay bulshadu ganacsato, horumarto, seexato, waxbarato, masaajidkeeda aado, laakiin intaa waxaan ku helaynaa inagoo meel iska wada taagna. Hooyooyinka gaar ahaan waxaan leeyahay xaafadaha ah, guryaha deriskiina ah, dadka degaya, kuwa ka guuraya, kuwa xilliga xun soconaya, inaan nala wadaagtaan baan codsanayna oo si dhow aan wada shaqeyno. Taalla alligeed waxay ku gaari karaa guusha aan raadinayno baan ku gaari karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada gaar ahaan waxaan leeyahay oo shaqeynayay magaalada gudaheeda, waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhibriyaan, gacan qabow ku baaraan, si wanaagsan ula hadlaan. Dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye, inaysan dhib xakameeyaan baan raadinaynaa. Magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin, wax xabada inaan laga ridi karin. Hawlgalkaasi ku jir, waqti kasta soco, wax xabada lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga kasoo baxay weeye inaan wax xabada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Ninkii sharwada ah asaga waa laga dagaalamaya. Khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen, laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meel ka soo gelgelayaan. Il gaar aan ku haynaynaa, mana dayn doono meesha joogana ugu tegayna, sababtoo ah khamradu iyada waxay ka mid tahay waxa falal amnidarrada sameeyay. Marka ma doonayna bulshada iyada in laga lixiyo jidka. Waxaan leeyahay waxaan u wada taaganahay amniga inaa gacan nagu siisaan baan rabnaa bulshada. Aad iyo aad baan bulshadii nala shaqaysay guud ahaan ugu mahadcelinaynaa. Inta ay nala shaqaynayeen, sida ay noola shaqeeyeen, waa intaas aan kala sii dhowaano. Ma aha amnigu wax saacad iyo waqti iyo maalin iyo habeen kusoo afjarmi doona. Waa wax nolosheenna waagu la baryayo, waxa weeye habeenkuna la dumayo. Waxaana u taagannahay xilliga aan soconaynay ama ciidamadu howlgalka ku jireen waxay ahayd waagu baryaya, salaada la tukanayo, gobolkoo dhacaya, welina waa ku jiraynaa. Laakiin wada jir bay gacmo ku gooyaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.